madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray shirgudoonka baarlamaanka Soomaaliland iyo masuuliyiinta asxaabta mucaaradka kulankan oo laga gaarisanayay hadallada ka dhanka qaranimada Soomaaliland ay wado dawladda waddankaasi Soomaaliya kulankan waxaa ka soo qayb galay shirgudoonka labada gole ee wakiilada iyo guurtida Saleeban Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo injineer Faisal Cali Waraabe iyo wasiirka ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi inkastoo kulankani aanu ka soo qayb gelin gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxaana siday warar xogaal ay sheegayaan tilmaameen inuu ku cudur daartay kulankani iyadoo inta badan kulankani diiradda lagu saaray ilaalinta qaranimada Soomaaliland iyo wax kastoo dhaawici kara waxaana la isla afkartay in arrintaasi meel looga soo wada jeesto waana kulankii ugu horreeyay goor habeenimo qabsooma ee laga wada hadlayay qaranimada Soomaaliland Isman Ahmed Isman Star TV Hargeysa